ururka haweenka qaranka soomaaliyeed ayaa kulan ay maanta ku yeesheen golaha murtida ee magaalada muqdisho ayaa waxa ay kaga hadleen sidii loo xoojin lahaa kaalinta haweenka soomaaliyeed ee qayb qaadashada dhismaha nabadda iyo ka hortagga fikirka xagjirka ahi. Hadasha kulanka waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday maamul goboleedyada dalka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saarayay in haweenka soomaaliyeed ay qayb leh xal ka qaataan nabadda iyo ka hortaga fikirka xagjirka ahi. Kulanka waxaa soo xiray gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Maama Batuula. May leeraaysa abaabulka shirku iyo olole kaaladaas wasaaradda amniga, may kale may leeraaysa intu salaameen meediyaha iyo qolada fanaaniinta run ahaanti geekana dhiirigeliyaayeen oo walbaan may leeraaysa bilaanta ku saabsan intaa ka jeediyaayeen una oonahay halkudhigaana hoob horumar fadaasan hogaanka han raabteen dhiibada. May warbixin kooban ku biirsaday hay-adda aanu ku daahir oo la eraw BWDO on taken by Women Development Organization. Warbixin kooban ku biirsaday may la aasaasayhan may la eraayso by Women Development Organization. Soomaaliyeed waxay iska dhaafaan nabadin ay sameeyaan waayo colaada waxaa ku baabaaya waa iyada. Haddii la feeree u nabad qabto waxay u xanuunsanaysaa wiilkeeda ama walaalkeed ama saygeeda ka geeriyooday colaada. Sidoo kale hooyada xitaa oo uu dhibaato geysto wiilkeeda ama saygeeda iyaduna ma seexanayso, way la wadaagaysaa. Marka haweenku waxay xaqiijiyeen ama ay hoos ka xariiqeen colaadu inayn dhaafaynin iyaga. ay tahay mar walba kuwa deriska la soo jireenkii dagaaladii sokeeye ee dhexal siiyeen burbur fara badan kaasoo aan ku dhicin oo keliya dhulka ee ku dhacay maskaxda ummadda Soomaaliyeed, maskaxda haweenka Soomaaliyeed, taasoo keentay in annaga iyo caruurteennina la kala dhexgalo, annaga iyo raggeennina la kala dhexgalo, maskaxdeennii la qaato. Waayo qofku markuu argagaxo, markuu dagaal ku jiro, markuu cabsi ku nool yahay, hadba meeshii uu isleeyahay inay gabood kuu noqotaa oo aad ku noolaan kartaa daqiiqado oo naftaada aad ku badbaadin kartaa ayuu la galaa. Dhibaatadii dhacday waxay keentay in ummadda Soomaaliyeed ay noqoto meelo bahala galeena oo ay ku soo dhuuntaan cadow wata fikrado shisheeye, sida ay sheegtay gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee golaha shacabka Marwo Xaawo. Waayo fikirkana galay waa fikir laga keenay meelo kale oo Soomaaliya lagu abaleed gareeyey, kadibna keenay inaan kala shakino annagoo isdhalnay, annagoo wada dhalannay, iyo annagoo maxaan kuraa hal ummad ah oo hal afiyo, hal luuqad iyo hal diin iyo hal midad iyo hal qoysa. Arrintaasi marka waxaan ku jirnaa sidii looga soo kaban lahaa. Waxaad arkaysaa waxa keliya oo qofku ku badbaadi karaa inuu ogaado xaggee dhibaatadu ay ka haysataa, xaggee dhibaatadu uga soo socotaa, xaggee cadowgiisu uu ka xigaa, dhinacee ka xigaa. Inaan marka cadayno dhinaca cadowgu naga xigo, cadowga awoodda u yeeshay inuu hooye iyo wiilkeeda kala gato, cadowga awoodda u yeeshay hooye iyo gabadheeda inuu kala xoogo, cadowga awoodda u yeeshay naag iyo ninkeed inuu kala mataqaanaa furo, cadowgaasi cadowga awoodda u yeeshay inuu sameeyo qaraxi soobe oo aad garanaysaan
masiibadii soomaaliya ka dhacday in maydkii aan kala garan weynay makanaa gabara makanaa wiil ah oo madax lagu diriday oo lug lagu diriday waa cunugaygii waa gabadhaydii waa wiilkaygii oo ay cawri noqotay cunugaaga oo dhinto oo laxaadkiisa u dhan yahay oo qabriga la geliyo inaad aragto aad ku sabarto waxyaalahaasoo dhan iyo waxyaalo kale oo fara badan oo soomaaliya ka dhacay waxay keeneen inay ku dhiidadaan gabdhaha soomaaliyeed inay u istaagaan si ummadda soomaaliyeed loo badbaadiyo waxaa soo baxaysa oo soo ifbaxaysa in soomaaliya dhibaatadeedii ay dhammaanayso waxaa soo ifbaxaysa in calowni ummadda soomaaliyeed baylahda ka helay uu maanta asagii la'yahay meel uu ku gabbado oo naftiisa uu la galo waxaa soo ifbaxaysa in laga soo yaacayo meelaha calowgu uu joogo oo loo soo yaacayo meesha dowladda soomaaliyeed ay joogto cabdirabbi sayid cali shardi star tv magaalada caasimada ee muqdisho